anaga ka wasaarad qorsheyn ahaan waxaan isla sameynay aniga iyo wasaaradan dalxiiska ama warfaafinta iyo dhaqanka dalxiiska daraasad lagu soo bandhigayay ma in la maalgashto tourismka iyo hospitality-ga ama waxaan la dhaho dalxiiska iyo martisoorka waxaa cajiib ah xog aad u tiro badan ayaa meeshaas ka soo baxday oo aad iyo aad u qiimo badan waxaan ka xasuustaa horta dee sektorkan wuxuu tiir weyn u yahay dhaqaalaha soomaaliya sektorada contribute gareeyo oo wax badan ku daro kobac dhaqaalaha shaqo abuurkana abuuro hadda waxaa qodobkan waa ii qornaya sheegay wasiir firdowsa 1 million ka badan ayaa sanad kasta horta soomaaliya timaado oo flight ku timaado oo safar ku timaado wijis dhaqaale weynoo soomaaliya kusoo kordhay sidoo kale 6 ilaa 7 diyaaradood oo caalami ah ama regional ah soomaaliya imaado oo dee maalin kastaba ama isbuuc kastaba dad kale daadguraynayo oo ayada naftooda dhaqaalaha aad u contribute garaynayo 21,000 oo shaqaale ayaa restaurantska soomaaliya ka shaqeeya daraasadaa lagu soo saaray more than 21,000 oo shaqaale ah waa sector weyn oo dad badan aad iyo aad u shaqaaleeyo sidoo kale 13,000 oo shaqaale ayaa hoteelada u shaqeeya tii hore waxay ahayd maqaaxidaha restaurantska 13,000 in ka badan ayaa hoteelada u shaqeeya ayadana waa suuq xoog laho soomaalida dhalinyarteeda shaqaaleeyo oo aad iyo aad u xoog badan ilaa 13,000 ma yare soomaaliya waxaa ku yaala in ka badan 500 oo hoteel ayada nafteeda waa sector aad u xoog badan waa 500 hotel 500 oo hoteela ku yaalo major citieska marka la fiiriyo 500 oo hotel daraasadda waxaan ku soo saarnay capacity-ga ama waxa la dhahaa national bed capacity-ga qolasha iyo sariiraha iyo aan dad lagu accommodate garan karo 15,000 ayaa capacity-ga soomaaliya ee leegtahay daraasadaa lagu soo saaray hotel hoteelaa loola kulmay qoloshooda la fiiriyey ayagaa warbixinta sheegay 15,000 ay noqotay daraasadaas waa qoran tahay annaga iyo wasaaradda waxaan isla qabannay warfaafinta iyo dalxiiska ayaan isla qabannay sidoo kale daraasadaas waxaan ku ogaanay muhiimadda ay leedahay macad dadkan tourismka iyo ama martisoorka iyo dalxiiska iyo in lagu tababaro ay tahay inuu dalka lahaada qiimaha ay leedahay maxaa dhacay shaqooyinka dadkaas qabtaan hadda inta badan waxaa laga soo waaridaa wadamada diriska nala ah oo ay ka imaadaan si dadkaas ugu maaranno waa in dadkeena si skilled ah xirfadlayaal ah hoteelada iyo maqaaxidahaba in la sameeyo ayadana aad iyo aad ay arrintaas ugu soo baxday daraasadaas qof kasta wuu raadin karaa buug weynaa ka soo baxay annagii wasaaradda iskala shaqaynay soo waxaan rabaa marka inaan bogaadiyo qiimaha ay leedahay sektorkan dalxiiska iyo martisoorka dalkeena dhaqaalaha uu leeyahay shaqo abuurka uu leeyahay awoodda uu leeyahay qiimaha uu leeyahay qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabaynayaa dalxiisleyda soomaalida qurba joogta iyo kuwa gudahaba intaba inaan la yareysan karin inaad aragtaan balcad maalintii jimcada kaligeed inaa 100,000 qofood ay tagaan ama afgooye ay tagaan ama dainiel ay tagaan maqaaxidaheenna iyo cuntadeenna iyo lacag badan la kharash gareeyo dalxiiskay ka mid tahay soo marka waa inaan gudo ahaana dadkeenna aan ku baraarujinaa qiimaha ay leedahay in la safro oo Hargeysa la tago oo Garowe la tago oo Kismaayo la tago oo maalmo la soo joogo qiimaha ay leedahay iyo sidoo kale Soomaalida qurbaha ka timaado oo aan aad ugu helay sawirada BR-ka quruxda badne ee ay sameeyaan weliba wiilal iyo gabdho aad skilled u ah oo meelaha ay sawirada kasoo qaadayaan iyo say u soo qaadayaan Soomaaliya macna kale u yeelay aydan in aad u soo dhaweyno aadan u bogaadinaya wasaaradda qof kasto door ku leena waa bogaadinaya internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100,000 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah